ina u socotaan dhinaca guusha oo ah midda aad maanta gacanta ku haysaan. Waxaad ku guulaysateen inaad soo gashaan caalamkii aqoonta. Caalamka aqoonta waa caalam aad u ballaaran oo dadka soo gala aad ay u yaryihiin marka loo fiiriyo bulshooyinka caalamka tiradooda. Waa caalam leh darajooyin kala sareeya. Waa caalam aan lahayn meel uu ku dhammaado, laakiin wuxuu leeyahay meel lagu nasto. Waa caalam bulshooyinka laga horumariyo. Waa caalam bulshooyinka laga hogaamiyo. Caalamkaas ku soo dhowaada. Waxaad wax u soo barateen dalkiina iyo dadkiina. Qof walboo idin ka mid ah waxay mas-uuliyadii ka saaran tahay inuu ka qayb qaato dibadhiska dalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin dhallinyaro aqoon iyo karti u leh inay ka gudbiyaan marxaladda maanta uu dalku marayo. Waxaad wax u barateen inaad dhiig cusub ku soo kordhisaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh ugu adeegaya bulshadooda, kuwaasoo ka shaqeeya dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dalka. Maanta caqabadaha ugu weyn ee horumarka naga hor istaagay ama caqabadaha ugu weyn ee maanta horumarka waddankeena hortaagan waxaa ka mid ah qabiilka. Qabiilka waa aafada ugu weyn ee curyaamisay Soomaaliya. Qabiilka asaga ayaa asal u ah cadaalad darrada iyo horumar la'aanta haysata maanta dalkeena iyo dadkeenaba. Qabiilka waa cudur bulshadeena kala dagaalamay inay helaan cadaalad dhexdooda ah, is-aamin iyo wax wada qabsi. Taas ayaa sababtay in Soomaaliya ay ka soo bixi weyso gudkii mugdiga ahaa ee ay ku dhacday sanadkii 1991. Waxaan ku jirnaa safar dheer oo aan ku baadigoobayno inaan dib ugu soo celino maqaamkii iyo sharafkii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd bulshada caalamka dhexdeeda. Waxaad tihiin kuwii ka qayb qaadan lahaa safarkaasi dheer ee aan ugu jirno karaamada iyo sharafka iyo maqaamka Soomaaliyeed oo ay ku lahayd bulshada caalamka dhexdiisa. Waxaad barateen maadooyin kala duwan. Waxaad sii baran doontaan maadooyin kale. Waxaa laga yaabaa ardayga dugsiga sare markuu dhiganayo inuu ku hamiyo maaddo ka mid ah maadooyinka muhiimka inuu barto. Marka dambe wuxuu ogaanayaa Ilaahay dadka qofba sii uu abuuray maaddadii uu ku fikirayay ma ahane maaddo kale inuu ku wanaagsan yahay. Runtii mararka qaar waa muhiim inaad la tashataan macallimiintiini. Waxay idinkala talin karaan macalinku uu yaqaanaa maadida adiga aad ku wanaagsan tahay. Taana waa talo. Khayraadka waddankeena marna kama faa'iidaysan karno haddii aan la helin aqoon sare oo u adeegaysa wax soo saarka dalka kuna hawlan horumarka dalka. Waddamada caalamka waxay xoogga saareen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarashada dalkooda. Waa muhiim tayada waxbarashada in kor loo qaado. Waxaa kaloo muhiim ah maadaama tiknoolojiyada maalinba maalinta ka dambaysay ay sii horumarayso, waxaa laga yaabaa dufcaddan 2020-aad ee jaamacadda ka qalin jibisay
iyo dufcooyinka kale oo wasiirkeena waxbarashada uu ka mid yahay fursadda ay haysteen inay aad u kala fog yihiin. Maanta tasiilaadkaad haysataan cid haysata ma laha, marka cid soo heshay ma laha. Marka loo fiiriyo dufcooyinkii kale oo idinka horreeyey ee jaamacadda, laakiin waxay ku xiran tahay dadku sida niyadoodii ay tahay. Innama alacmaalu binniyaat. Haddaad go'aansatid inaad waxbaratid, maanta tiknoolojiyada jirta waxay kaa saacidaysaa in aqoontaadii, macallinku wuxuu ku keenayaa jidka, laakiin adigaa lagaa rabaa jidkaasi inaad meeshuu tegi lahaa dadaal iyo juhdi aad ku bixisid. Ummadaha waxay xoogga saareen sidii dadkooda ugu jihiin lahaayeen inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda. Idinkaa la idinka fadhiyaa inaad shacabkiina wacyigelisaan, aad u jihaysaan kheyraadkooda inay ka faa'iidaystaan. Hadday noqon lahayd kheyraadka Ilaahayna siiyey oo dhinaca badda, hadday noqon lahayd dhinac webiyada, hadday noqon lahayd dhinac xoolaha, dhinac walba waxaan leenahay kheyraad nagu filan. Laakiin waxaan u baahannahay dad dhalinyaro ah, aqoonyahanno ah, oo u istaaga bulshadooda inay dhinacaasi u jiheeyaan, ay ka soo celiyaan dhalinyarada u tahriibaysa waddamo. Marka la barbar dhigo Soomaaliya, la dhihi karo waa meel aan waxba ka soo bixin dhulkooda abaara. Maanta waa taariikh qormaysa ardayga qalinjibiyey. Taariikhdan waa taariikh oo maanta u noqonaysa berrito sida wasiirka iyo xildhibaanadii iyo wasiirkii ka horreeyey iyo guddoomiyaha jaamacadda ay ugu sheekeeyeen taariikhdii ay soo mareen. Jaamacaddan ayaa ku sharfan in guddoomiyaha jaamacadda warbixinta halkan uu ka dhiibay oo ahayd inuu soo celiyey xiriirka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay la lahayd caalamka, runtii aadan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo guddoomiyaha u sheegaynaa arrinta ku saabsan ardada ama jaamacadda amnigeeda oo hadda aad noogu sheekaysay, aadna codsatay in wax laga qabo. Halkan waxaa nala fadhiya wasiirkii cadaaladda, waxaa fadhiya wasiirkii waxbarashada, waxaa fadhiya xeer ilaaliyaha guud. Waxaan aaminsanahay si degdega in wax loogu qaban doono gebagebadii. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.